dhiig bixintu waa sadaqo, waa sadaqa jaariye ah oo waxaad aakhirana geysatay ajrinaad ka helayso dadkaagana aad ku taageerto. Dhiig bixintu waa caafimaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay dalka waxa uu ka daahfuray xarunta kaydka dhiigga qaranka Soomaalilan. Madaxweynaha ku-xigeenkiisa golihiisa wasiirada ayaa laga shubay dhiiggii ugu horreeyey ee kayd noqon doona. Haddaba sidee bay u arkaan bulshada ku dhaqan Soomaalilan tallaabada uu madaxweyne Biix ugu horseeday bulshadiisa? Madaxweynaha Soomaalilan horta waan ku habaleynayaa shacabka wadada uu horseeday ee uu dhiigga bangiga dhiigga furay. Marka hadee in dhiig la kaydiyo dadkeena dhiig loo kaydiyo abaaro ku dhaceen malnutrition ku dhacay ee wax walba ku dhaceen waa mid hambalyaha. Waan ugu hambalyeynaynaa shacabkana, waxaan leenahay sidaa madaxweynu wadadaa wadin jeexay dhiigga ha la shubo. Mudane Muuse Biix Cabdi tallaabo wanaagsan buu soo jeediyey dadweynahana, waxaan kula talin lahaa inuu dhiigga shubaan, tagaan goobaha caafimaadka dhakhtarka weyn, waayo waxa weeyaan waa kaydkii qaranka, wax kastaa dhici kara. Dhiiggo keliya maahe madaxweyne, waxaan kula talin lahayn inuu sameeyo talaagada meydka lagu kaydiyo, waayo sababta burco ka dhacday oo kale dareed ma gaadho ku dhacay, waxaa la waayay talaagadii kaydka ee meydka lagu ridi lahaa. Mar haddii dhiiggiina kaydkii loo keenay talaagada meydkana la soo badiyaanu leenaa. Waa arkaa howlgelin cusub oo maanta uu soo saaray, ku howlgelinayo amba ku dardargelinayo difaaca dalka, arrimaha difaaca inuu ku dardargelinayaan u arkaa. Marka horta madaxweynuhu ku wanaagsan yahay, haddii kol maanta formaajaad moodaa inuu formaajeena soo weeraro ciidamadeena dhiig loo diyaarinaya aad moodaa sidaa uu dhiigga maanta loo shubayo. Mar haddaad aragta madaxweyne dhiig keedsanaya, waa madaxweyne dagaal gelayo. Marka waan ku hambaryeynaynaa dagaalka, anigu dhiigga waan shubaynaa, kolay qaranimadeena waan difaacaynaa. Maxaad u baaqaysaa dowladda iyo xukuumadda? Madaxweynaha waxaa leeyahay kolay arrimaha taa dhiiggana waad samaysay, tan midnimadana samay baa leeyahay. Aad baan u hambalyeynayaa madaxweynuhu inuu bilaabo shaqadan dhiigga lagu qaadayo. Waana wax wanaagsan in dadka bukaanka dhiig loo shubaa, cidnadii ma diidayso. Madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa, annaguna waan shubaynaa, dadka xanuunsanayana waa walaalaha loogu baaqayo. Dadka reer Soomaalilanna waxaan ku wargelinayaa amaan u sheegayaa inay tallaabada madaxweynuhu raacaan, ku hambalyeeyaan, ku raacaan, oo markaasi ay dhiiggooda shubaan. Waayo wax wanaagsan qofkeennii xanuunsanaya baa la gaarsiinayaa. Waana wax iska bannaan diintuna ay ogoshahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo, shaqo fiican baad qabatay, shaqo wanaagsan baad qabatay. Dhiig loo shubo qof shacabi ah oo Soomaaliya Soomaalilandara muwaadina loo shubo dhiiggiisa, horta waa arrin wanaagsan. Qof xanuunsanayo walaalkaaya oo dhiiggaa ku badbaadisan, qof nafna waad badbaadisay, ajarna waa lagaa qoday. Waxaa jira isbitaaladeena hooyooyin umara inay ku dhiig baxaan oo dhiig loo waayo. Horta arrintii aad iyo aad ba madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ugu hambalyeynaya in la sameeyo arrintaas, oo loo sameeyo kayd meel loogu dhiigga loogu kaydiyo dadka si aan dhiig loogu dayn. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin waddanka ka cusub. Waxaa kaloon lahay shacabka, dee walaalihiin waa lagu badbaadinayaa. Dee sida horta dadka culimmada ay sheegeenna, qof haddaad dhiiggaaga u shubtayna sadaqad ku tahay, aadna sadaqad u tahay qofkii u shuba, qofkii dee walaalkaana uu ku badbaaday. Waana arrin wanaagsan madaxweynaha onoon ku hambalyeynaa, shacabkuna taa walaalahood inay dee u sameeyaan oo madaxweynaha dee ku taageeraan. Waa qorshe fiican in dhiigga la shubo dhiigtana dhakhtarka la dhigo dhiigtana. Markaa macnihii waa tabarucaad, tabarucaadkaasi waxay sameynayaa waxa weeye qofkii macnihii baahnaa ayaa macnihii markuu dhiiggu ka dhamaado loogu shubaya, oo waa tabarucaad weye. Taa horta aad baan soo dhaweynayna, laakiin tusaa bulshadeena 80% Soomaaliland macnihii waxa marka Soomaalideena loo eego dee waxa weeye horta xaaladeedu aad bay u adag tahay. Oo maxaa adkeeyey xaaladeedu? Waa su-aalay xaaladeedu waxa adkeeyey kow, tusaale ahaan markaan eegno cuntooyinka u badan ee Soomaaliland laga cuno dibadda laga soo dhoofiya, badankooda bariisa baasto, nafaqaa ku yar, dhiig wax walba ku yar, karbohaydrayt wax yar dhan baa ku yar. Macnihii sidii cuntadii wadaniga ay cuni lahaano dhale oo kale maaha, macnihii fitamiinka kuma badna. Itana taa macnihii taas maxay sababaysaa 80% tan maxay sababaysaa in dadka Soomaaliland dhiiggoodu aanu sirinba? Waayo tusaale haddii cuntadii wadaniga cunayaan dee dhiig badan way yeelan lahaano, macnihii cuntada wadaniga lamid maaha cuntada warshadaysan. Marka macnihii ummadii aan dhiiggoodu la hubin in haddana lala dhiig baa laga shubaya, horta taa qorshaha halkan ku yar dhalisanahay. Okay. In wuxuu ahay xukuumaddii oo weliba madaxweynuhu golihiisii wasiirada, madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenkii intuba runtii ay maanta ay maaragtay ay dhiig shubayaan, oo runtii ay ummadooda markaa ay dhiig shubayaan, runtii waxaan dareemay wadaniyadda iyo inay dadkooda jecel yihiin runtii waana wax loo baahayay. Waayo madaxweynuhu markuu maanta gartay inuu isagu maanta dhiig shubo,
runtii waxay ka muuqataa muxuu ahaayey in uu runtii uu yahay qof ummadiisa iyo dalkiisana doonaya inuu nooleeyo runtii inuu qof dhiig shubay dee waxa weeye sida diintu bay inoo sheegtay waa qof runtii dee wixiisii ugu weynaa ee qaalig ahaa naftiisii hibiyey weeyaan anigu dhakhtarka runtii waan arkay inta ugu badan baahiyaha ugu badan way jirtaa mararka qaarkood iyo dad dhiig loo doondoonayo oo runtii qofkiina dee halkan oo ay baahi dhiig hayso marka runtii waa arrin wanaagsan ay sameeyeen madaxweynaha iyo xukuumaddu runtii waxaanan ugu baaqay madaxweynaha waxaan leeyahay ilaahay ajar ha kaa siiyo waanad ku mahadsan tahay madaxweyne si fiican baad yeeshay diinta islaamku waxay ka qabtaa in dhiigga la shubo qofka islaamka loo shubo wax wanaagsan in qofka dhiigga la caawinta ka dhiganta jirka in qofka lagu caawiyo waxyaalo ka dhiman sida dadka loogu adeego kale in qofka wixii jirka badbaadinaya ilaahay badbaadinaya jirka qofka loo badbaadinaya loo qaban karayo si degdega in lagu qabto waa wanaag maaha xumaan marka waxyaalahaasoo dhan waa feerimaynaa diintu way taagasan tahay wixii qofka jirka bini-aadamka lagu badbaadinaya talaabadani ayaa noqonaysa mid ay kaga maarmi karaan dadka u baahan dhiigga in loo shubo suhaib shafeec iyo farxaan yuusuf kaxnuug telefishinka star hargeysa